wararka naga soo gaaraya deegaanada hoosimaada degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasii ciidamada deegaanka ee la magacbahay Macuusley ay halkaa ka wadaan howlgal xoogan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo tuulooyinka hoosimaada degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha ciidamada deegaanka ee Macuusley oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in goobo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay cagta soo mareen, sidoo kalena ujeedkoodu uu yahay sidii Al-Shabaab guud ahaan bay uga sifeyn lahaayeen gobolka Hiiraan. Rabto ku jira anuka ugu dabagalayn in aan ugu dabagalno soo diyaar ma dhulgal geed walba fuushane waa kugu daba fuulaynaa ma ka heri doono dalka Soomaaliyana kuma ongolin horena waa lagu sheegay haddana waa kugu sheegaynaa ama isa soo dhiib ilma caasiya waa la dhaqaahay waa ku dhaqaynaa isa soo dhiib haddii aad isa soo dhiib waayd waxaan kugu direynaa xabsi aad ka soo noqon doonin waan ciid hoosteeda waa insha Allah insha Allah annaga waxaan nahay ciidankii ka yimiday Miir Qoolley iyo Galcad haddana waxaan joognaa laamiga ilaa Buurta Jicihow ilaa Boorow ilaa Shaah Macaan ciidanka ka howlgalo oo intaas ka wado kacduunkii ka dhacay oo Shabaab ka cirib jaray haddana haraadigii ugu dambeeyay ka raadi hayaan nahay waxa waa marka waxaan rabnaa wixii Shabaab ilaa iyo rabto joogo ama qoraxsin ha jiro ama bari ha joogo inaan cawana aana ka hirgelin maalin aana ka hirgelin cawana aana ka hoyan waxaan doonaynaa raadistiisii aan ku daba joognaa ilaa iyo haddana war Shabaabow dal lala malihid deegaan lagama dhexeeyo dhulka ku socotana kuma ogolin biyo ina ka cabtina kuma ogolin xitaa webiga biyaha ka cabay kuma ogolin in biyo ka cabtid haddaad qoraxsin joogtid iyo haddaad mari joogtidba annaga ku raadi hayno geedka ku jirtana waa kaaga dabagalayna annaga waxaan nahay ciidankii Macuusley Miir Qoolley maantana Shaah Macaan ilaa Jicibow meesha la yiraahdo ee Bur Abooto ilaa Kaadiyarada ilaa meesha liya Galmay laamiga intaasaan ku sugannahay waxaan ka raadi haynaa nimanka nabadiidka ah ee Al-Shabaab aan ka raadiyo haynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan jecelnahay inaan haraadigii waxa la meesha ku jiro inaan ku cirib jarno ummadaha Soomaaliyeed oo meel kasta joogo cadowgaas kor degan yahane inaan gacan siino oo la halganno oo cadowgaas la kaalmayno gacanta la saarnana diyaar baan u nahay meel walba la ka fiirsanayo intaasaan sheegaynaa middeeda kaleeta annagu wax badan soo halgamaynay wax badanaan hadii uu Al-Shabaab daba joognay saaka intii dhagtaynu maqlayda sheegeeda inaan ka hernana diyaar uma nihin intaas ummada Soomaaliyeed aan u sheegayo meel walba joogto dal iyo dibad joogto aan u sheegayo Shabaab waxaan u sheegayaa wax laga dhaxeeyo male dal laga ma dhaxeeyo dhul laga ma dhaxeeyo dheefo naga ma dhaxeeyso waa dad suftaho soo kulmaa tihiin oo aqliga laga xadaye nin walbo gurigii habartaaya adooga aad aad islaanima kuugu jirto ee la al agtiisa waaye uka haa soo haray adiga sida laysku soo kiin daray beena laydi sheeg diintay ka been sheegeen waxa diintu qabinay sheegeen waxa islaanimadu qabinay sheegeen howlgaladan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada deegaanka iyo kuwa dawladda ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan balse muddooyinkii ugu dambeeyay uu hakad ku yimid howlgalada ay ka wadaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan ciidamadaana ayaana mar kale dib u bilaabay howlgalada ay ku baxsanayaan kooxda Al-Shabaab iyadoona ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay la wareegayaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Hiiraan.